kan buu waxa loo yiri amxaradii baa degenayd amxarada dadka lagu tilmaamaya ma taqaan dirta ka hor miyay degenaayeen mise maya amxarada dadka lagu tilmaamaya ma taqaan waa kuwe subxaanallah ilaa amxaraha naga dhiibay waxay soo degtay 1413 bay meesha direed soo degtay waa hijriyada degmo ma ahayd markaas dad ma deganaayeen oo la deganaa halka lagu noolaaba naba xeeb bay cidlaa dadkii ugu horreeyay aas aasay bay ahaayeen iyo xeeb cidlaa bay ahayd baddaas iyo bacaadkaas iyo buurahaas yararkaa unbaa ku yaalay deegaanada ay sida gaarka u degeen cabdicasiis degmada cabdicasiis hadda waagii hore kaan baa la oran jiray kaanba waxaa loo yiri amxaradii baa deganayd amxarada dadka lagu tilmaamaya ma taqaan dirta ka hor miyay deganaayeen mise maya amxarada dadka lagu tilmaamaya ma taqaan waa kuwe subxaanallah ilaah amxaraha naga dhiibay waa dir dadka amxarada lagu tilmaamayay waagaas waa dir waayo luqadda waxay ku hadlayeen oramiya oramiya may fahanti luqadda oramiya bay ku hadlayeen dirta qaybina carabi dadkii maxaa jira dhanka carabta wax ka soo bartay carabi ku hadlayeen luqadda koran ku hadallaana maxay ahayd oramiya luqadda oramada etoobia ilaa asal waa iyada halkaasaan lahaa inagu haddaanu gadaal u baxno meeshaan salka la gelayna waa halkaa ummaddan afrika madow oo meeshaan yaacaysa ahayna asalkooda halkaas ka wada yimaadeen dadkan kale marka aan dirta ahayn goor may yimaadeen xamar dagaalkii koowaad ee adduunka qayb baa timid dagaalkii labaad ee adduunka qayb baa timid waqtiyadaas u dhexeeyeen sida dadkan cadaadka waa dad soo ganacsi tagay ahaayeen dad soo ganacsi tagay oo maxaa tahay rabay inay wax kororsadaan bay ku yimaadeen meesha markay arkeen in lagu nool yahaana maxaa tiraa waxay ka abuureen waxa la yidhaahdo xadaarad iyo horokac bay ka abuureen saddex degmo ayaa sheegtay oo shangaani iyo cabdicasiis ay ka mid ahaayeen in ay dirtu deganaan jireen xamarweyne shangaani cabdicasiis sidaan ognahay hadda waa looga badan yahay oo dad kaleoo soomaaliyeeda degan goormay dirtu meeshaas dib uga baxday oo meelo kale degtay soomaalida kalena goormay yimaadeen waa midda hadda kuu sheegayayo dadka waxaa kiciya qoonbo qoon buu kiciyey qoonbo qoon buu kiciyey hadda markaan tusaale yar ku siiyo waxa weeye nimanka la yidhaahdo awiye waxay la dhasheen dir nimankii u juuraan markaan kicinay nimankii u juuraan markaan dalka ka kicinay iyaga xadaarad hawshooda waa dhowda daarood bay ku facaadiyeen horta sideeda hawiyaha dad maqasho daarooda ku facaadiyen mar dhowr ii labaatan sanuu jiray maalinkii daarood geedka korkiisa loogu imaanayo dhowr ii labaatan sanuu jiray ninka hawiya ay kasoo maraa hawiyaha lagu sheegay waxaa soo koriyay dir kanna waxaa gabadhii sii siiyo xoolihii sii siiyo maxaa tiraahday shalay dad ka dhiga dir waa labadoodaba ka weyn labadoodaba ka weyn may fahantay hawiya wuxuu dabacay ninkaan inuu reebo diraa diiday isagaa degsaday isagaa dad ka dhigay ilaahay weyn ka sokow mana qorayn oo inuu tago uma qorayn inuu farcamo sidaas noqdaa u qorayd dirina ujeed ku kala haba intaas ahayd alxamdulilah waxa weeye marka meeshaan waxa dadkan dadka kale isriixaan waxa ka hoosgareeyey waa boqortooyooyinkii kala dambeeyey waxa isriixaan iyo isbeddelka waxa keenay waa laba maado waa mid waa boqortooyooyinkii midna waa cimilada cidda dirihii uma badnayn dad badda ka qareebta uma badnayn in yar moogiyey ma u badnayn dadkaasi marka waxay maxaa tira waxay ahaayeen xoolo dhaqato reer guuraa meeshii maalinkaas ay roobku ka da-o meeshooda iyaga horta waxaa salkiciya waa saas si fiican